yaroy dhalinyaroy ka kaca oo kaca oo dhaxalkii awow iyo dheela ciyaaraha dheela dheela. Waa barnaamijkeenii kick off ee ciyaaraha iyo isboortiga. Barnaamijkeenii kick off ee ciyaaraha isboortiga alaba waxaan ku soo qaadanaa ciyaaraha kala duwan ee ka dhaca caalamka, haba ugu badnaadaan ciyaaraha premiershipka waddankan Ingiriiska, la liigaha waddanka Spain, League One-ka waddanka Faransiiska, Bundesliga waddanka Jarmalka, sidoo kale ciyaaraha aad ku xiisaha badan ee ka dhaca qaybaha kala duwan ee waddanka Soomaaliya. Halkaasi kama maqnaa ciyaarihii aad ku xiisaha badnaa ee waddanka Talyaaniga, Campionato di Calcio Italiano. Sidoo kale waxaan isku daynaa in aan wareysiyo aan la yeelano ciyaaryahanada iyo ragga magac dheer ku leh isboortiga Soomaalida. Barnaamijkan waxaa idiin soo gudbin doonaa Saalim Salaaf Dhoore. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena qiimaha iyo qaayaha leh, meel walba caalamka naga daawanaysaan, ku soo dhawaada barnaamijkeena kick-off ee ciyaaraha iyo isboortiga. Barnaamijkeena kick-off ciyaaraha isboortiga alaba waxa aad si toos ah kaga daawataan telefishinka Somali Cable, xarunta ay ku leeyihiin magaalada London ee waddankan Ingiriiska. barnaamijka maanta waxaa ila daadihin doona saaxiibkay muftan ku soo dhow barnaamijka. Saalim, aad iyo aad ayaa umahadsantay. daawadayaal, sida aad la socotaan si timaan weliba, waxaa inu soo qaadanaa ciyaaraha kala duwan ee ka dhaca qaaradda Yurub, haba ugu badnaadaan ciyaaraha premiershipka ee waddankan Ingiriiska. Haatan 8 ciyaar oo keliya harsan. Sidoo kale waxaan isku dayi doonaa inaan isha aan marino ciyaaraha waddanka Talyaaniga, Campionato di Calcio Italiano, iyo ciyaaraha La Liga ee waddanka Spain, oo aad moodo in kooxda Real Madrid yara soo yara kacaysa haatan. Sidoo kale waxaan isku dayi doonaa qaybaha ugu dambeeya in aan falanqeyno isboortiga Soomaaliya qaybta markaan isleenahay kasoo qaata. Sitimaankani waxay ahayd sitimaan runtii ciyaar aad u xiisa badan ay ka dhaceen garoomada kala duwan ee waddankan Ingiriiska. kooxda Manchester United ayaa waxay ciyaar aad u xiisa badan ay dhexmartay. Waa ciyaarta ugu horeysa aan soo qaadan doono kooxda Watford. ciyaartaas waxay ka dhacday garoonka Old Trafford, isla markaasina tababaraha kooxda Manchester United Ole Gunnar Solskjaer ayaa maalmo ka hor waxaa loo magacaabay inuu noqdo tababaraha joogtada ah ee 3 sano ee fudan ugu sahaya ee kooxda Manchester United. garoonka waxaa ku sugnaa dad kor u dhaafaya ilaa iyo 74,543 qofood. Waa dareemi kartaa in garoonka uu buux dhaafsay, isla markaasina lagu soo dhaweynayay tababaraha cusub ee kooxda. ciyaartaasi waxay ahayd ciyaar runtii aad iyo aad ugu adag, maadaama markii ugu horreysay uu tababare uu ahaa uu noqdo Ole Gunnar Solskjaer, walo uu hore u ahaa tababare tambreeri ah. Waxaan u gudbinayaa muftin ka waran inta aanan ciyaarta u gudagelin tababaraha cusub ee kooxda Manchester United. Bismillahi raxmaan raxiim. Saalimow, runtii Olega waa la abaalmariyey runtii, taasna waxaa keentay wixii oo u samaystay, macnaha laga soo bilaabo Mourinho markuu shaqada uu ka bedelay. Runtii markii hore wuxuu ahaa nin ku meel gaara inta tababar laga helayo, laakiin markii uu qofkii shaqadii laga rabay uu guto, kuleyde waxa waaye waa in la abaalmariyaa. Abaalmarintana waxay noqotay in kooxda uu 3 sano uu saxiixo. Ciyaaryahan wuxuu ahaa jiray ciyaaryahan kooxda caanka ahaa oo ciyaartoy fiican ahaa oo weliba watay, waxaan dhihi karaa ciyaartoydii waqtigaas aad uga fiicneed, nin wata nasiibka uu ahaa, because waxa waaye kubadda cagta kama maaranta nasiibka. Waxaan aad u xasuustaa waqtiyada dambe uu soo galo guulashii uu dhalin jiray, iyadoo xaaladdu runtu ay aad ugu xun tahay, xisaab ma lahayn, xisaab aad u badan ayay ahayd. Markuu hadda tababaraha noqday, anigu waxaan ku jiray dadka lahaa macnaha ninkan kuma wanaagsana kumeel gaar xataa, laakiin runtii wuxuu qabtay shaqo aad u fiican. Wuxuu tusay inuu noqon karo tababaraha koowaad, inuu kooxda u noqon karo. Wuxuu isaga dadka tusay ayaa lagu abaalmariyey. runtii aniga waxaan aaminsanahay haddii uu sidan kusii wado oo u helo ciyaartooyda uu u baahan yahayna uu helo, inuu meel gaarsiin karo kooxda, inuu meel gaarsiin karo runtii. daawadayaal, Ole Gunnar Solskjaer ayaa waxa uu ku caan baxay ciyaartii ay wada ciyaareen kooxda Manchester United iyo kooxda Bayern Munich, waa ciyaarihii Champions League ee 1999-kii. ciyaartaasi kooxda Manchester United waxaa u suurtagashay 2 gool daqiiqadii 90-aad
iyo daqiiqadii 93-aad oo asaga markaas uu goosha u dhaliyay. Xilligaas wixii ka dambeeyay Ole Gunnar Solskjaer waxa uu noqday ciyaaryahan si gaar ah markaas kooxda Manchester United ay taariikhdooda ay aad iyo aad markaas ay kaga hadlaan nasiib waxa uu yeeshay in uu tababaro buuxa uu noqday kooxda Molde oo laga soo watayna waxaa la siiyey lacag gaaraysa 1 million oo pound lacagta waddankan Britain oo markaas apologize ama laga raalcelinayo in ninka ay kasoo deensadeen markaas loo baahan yahay. Aan gudbi ciyaartaas waxay ahayd ciyaar aad u xiiso badan. Durbadiiba kooxda Watford ayaa waxaad mooday in weerarkooda uu aad iyo aad u soo koray kooxda Manchester United. Weerarka kaliya ma ahayn qadka dhexe United, waxaad moodaa in kubadaha ay markaas iska dhuminayeen sida ciyaaryahanka haatan u jeeda Bobba oo runtii kubada badan loos gareeyay. taasina waxa ay keentay in weerarka uu ku bato laakiinse nasiib wanaag daqiiqadii 28-aad ay ahayd markii gool aad u qurux badan ciyaaryahanka Rashford uu ka dhaliyay kooxda Watford. Ka waran ciyaaryahankaasi iyo goosh aad ku qurux badneyd oo contra attack ahay. Runtii Rashford waa nin dhalinyaro ah oo aad u da'yar, runtii ah talent oo waddanka runtii ilmaha uu ku faanayo ayuu ka mid yahay. Runtii mahadeedana waxaa iskale Louis van Gaal oo soo garoonka keenay isagoo aysan suuragal ahayn oo dadka ay la wada yaabanayeen. Maantana waxa waaye xidigaha uu qaranka uu ku tashanayo ayuu ku jiraa. Hadda wuxuu ku jiraa inuu macnaha hawshiis ay socoto isagana in la abaalmariyo oo macnaha la gaarsiiyo ilaa sanado badan uu saxiixo haddii laga heshiiyo mushaaraadkiisa iyo waxaas. Marka waa ciyaaryahan runtii aad u fiican, wuxuu u baahan yahay wax yar oo waaye aragnimaha inuu ku darsado ayuu u baahan yahay runtii. Marka aad fiirisid goolkaas uu dhaliyo oo Watford, runtii wuxuu aga gool runtii aad u qurux badan oo aad u adag. Macnaha tallaabadanka uu qaaday, sida uu tallaabo u qaaday, ciyaaryahan samayn kara uu yaryahay weliba iyo sida uu ugu dhaliyay. Marka runtii waxaan dhihi karaa ciyaaryahankan in Real Madrid iyo kooxo badan hadda rabaan. Marka in aysan macnaha ka hoos bixin oo weli ay siiyaan macnaha qutraad fiican ay siiyaan runtii oo ay macnaha abaalmariyaan. Kooxda Watford iyagana ciyaarta halkaas ayay kasii wadeen, laakiin nasiib daro ciyaareedka Martial ayaa gooshii labaad u dhaliyay kooxda Manchester United oo 2 goolo ibra ayaa daqiiqadii 72-aad ay maraysay. Haddii aad fiiriso dhanka positionka kooxda Manchester United, waxaad moodaa in baasaska runtii aad ay kaga wanaagsanaayeen kooxda Watford 340-322 oo ay markaasi Watford ay lahaayeen. Sidoo kale positionka haddii si gaar loo eego kooxda United 52%, runtii waxaad moodaa ciyaarta in ay dheeritirnayd halka 48% boqolkiiba markaasi kooxda Watford ay lahaayeen. laakiinse daqiiqadii 90-aad ayaa gool laga dhaliyay kooxda United, nasiib darase 2-1 ayaa kooxda Watford loogu awood sheegtay. isla markaasna kooxda Manchester United waxa ay soo gaartay ilaa kaalinta 4-aad ee Premiership-ka ee waddankan Ingiriiska. runtii ciyaartani muftin haddaad eegto koox kasta oo Premiership-ka ah 8 ciyaar u harsan, ka waran sida saadaasheen ahayd ayaa ku socotaan jeclahay 4 koox ee ugu horeeya Premiership-ka waddankan Ingiriiska, ka waran Saalimo. runtii marka aad fiirisid kaalinta 3-aad iyo kaalinta 4-aad runtii aad iyo aad ayay hadda u adkaatay. anagu saadaal ayaan bixinay, saadaasha sida ay ahayd way ku socotaa laakiin weli aad ayay u adag tahay. Laakiin adiga Liverpool ahayd maalmeyho inay qaadi doonto maya, anigu saadaal loo sheegay ogood waxaan dhawaan ku duuban tahay kulay kaalinta kooda iyo kaalinta labaad labadaas koox la iskuma haysto, koox kusoo dhawaan kartana malaha. laakiin kaalinta 3-aad iyo kaalinta 4-aad runtii aad ayay u adag tahay, caawo especially haddii ay badiyaan Arsenal ay badiyaan, waxay imaanayaan kaalinta 3-aad ayay imaanayaan waxay yeelanayaan 6 dhibcood. Marka waxa la isdheeranayo waa 1 dhibic ilaa 2 dhibcood. Tottenham iyo United waa isku dhibco, 2 dhibcood ayay dheeranayaan kuwan. macallaha Chelsea way timid sidoo kale. Marka waxaa u maleysaa intooda inay aad iyo aad isugu dhagan yihiin. Marka waa waqtiga kaliya la rabo, maadaama fiiri 8 ciyaar iyo 7 ciyaar ayaa ahaa, waxaa loo baahan yahay koox kasta in ay ilaalsato baska ay ku socoto oo sidaa u dheelayaan inay ilaaliso. marka aan fiirino kale Chelsea oo kale, aniga runtii horan waa u dhahay u maleyn maayo, because
qaabka ay u ciyaarayso marka aad fiirisid, hadda shalay way badiyeen, wax la yiraahdo way badiyeen ama kumaysan badinin runtii wax oo waxay ahayd kulley inkastoo aan usoo noqon doono ciyaartaas. Marka aniga waxaa waaye jelsa marka laga reebo weli aad iyo aad ayay u adag tahay Tottenham iyo Man United iyo Arsenal, kooxdii marka qaladaad sameysa ayaa galabanaysa. Daawadayaal, runtii ciyaartaasi dhex martay labada koox waxay ahayd ciyaar aad u qurux badan, laakiinse mid haatan la isku haysta waxay tahay kaalinta saddexeed afaraad sida uu muftan u sheegay, iyo kaalinta koowaad iyo kaalinta labaad oo labada koox Liverpool iyo kooxda Manchester City ay haatan isku haystaan. Shalay galabnimadii kooxda Fulham ayaa waxaan dhihi lahaa maalintii sabdiga ahayd ciyaartii ugu horreysay waxay dhex martay Fulham iyo kooxda Manchester City. Ciyaartaasi laba gool iyo eber ayaa waxay guusha ku raacday kooxda Manchester City. Aguero sidaad ujeedaan ayaa gooshii labaad u dhaliyey. Runtii waxaa la filayay ilaa 5-6 gool in ay kooxda Man City ay dhaliyaan, laakiinse uma aysan suurtagelin kadib markii kooxda Fulham iyagoo badankooda in ay difaaca ay galeen ayna u suurtageli weysay in ay markaasi gool badan ay dhaliyaan kooxda Man City. Ka waran ciyaartaasi muftan. Saalimo, horta kooxaha waaweyn waqtigan waxaa la xisaabin, dadku badana waxay xisaabinayaan yaa u haray koox weyn miyay hartay. Timekan kooxaha ku haray waxa ugu daran waxay kooxaha yaryar. Runtii marka aan fiirino Fulham oo ah koox aad u macnaha 78% aan dhihi karo way naqanaysa kooxaha ugu hooseeya, halka wax bisa ka hooseysa. Marka ciyaartii ay la dheeshay Liverpool, markaan fiiriyo ciyaartii ay la dheeshay Man City, waa labada koox oo gaaminaya. Runtii waxay la dheeshay ciyaar aad u fiican ayay la dheeshay. Last minute ayay rigoor heshay Liverpool, haddii aad xasuusatid. Ciyaartan waxay u dheeshay ciyaar fiican ayay ciyaareen ciyaartii Man City ay la dheelayeen. Ciyaar runtii aad u fiican ayay ciyaareen. Marka waxaa umalaysaa in garoonka markay soo galayeen ay degdeg badan, barashar badan inuu saarnaa oo ah macnaha relegation ayaa u socotiin, waa inaa isdifaacdiin oo waxa samaysay. Markay jaanisi helaan, xataa jaanisadooda meel cidlay ku dhimanayeen. Marka kuwan Man City-na waxa ay haystaan confidence ah, macnaha ha iska dhuminaa, macnaha haddee barbardhac gasha laba dhibcood aa dhumisa. Marka waa lagakula taagantahay. Marka waxay ciyaarayeen ciyaar ayagana marka ah in ay booskooda ay adkaystaan oo aysan macnaha aan laga badinin. Marka runtii Man City waa kooxda koox kasta ee la dheelayso, koox kasta waddankan ay la ciyaarayso ball position iga haysto, goos kubadaha ayay waa falsafada macnaha tababaraha Guardiola. Marka runtii kubadda way ka haysteen, laakiin waxa weeye Fulham ayaga naftooda sidii macnaha ay u ciyaari jireen, ciyaar fiican ay dheelayeen aad iyo aad. Runtii waqti dambana macnaha laga dheelay goolka kuwaad intaan ka ah. Daawadayaal, ciyaartaas hadday aad si garow eegto, kooxda Manchester City ilaa 65% ayaga ayaa garoonka haysta, halka ay 35% ay kooxda Fulham ay haysteen. Kooxda Man City waxa ay markaas isdaba taagan yihiin kooxda Liverpool oo sanadkani runtii wacdaro ka muujisa ciyaaraha Premiership waddankan Ingiriiska. Kooxda Liverpool maadaama ay ciyaartii waqti dambe ay shalay ay dheelayeen, Man City waxay ku dadaaleen inay badiyaan si ay markaas booskooda isii xajistaan. Haatan kooxda Liverpool iyo Man City waxaa u dhexeeya 2 dhibcood oo keliya, walow kooxda Manchester City ay leedahay hal ciyaar oo u harsan oo marka ay dheelaan waa hadday badiyaan kadib ay 1 dhibac ay ku sii hogaamin doonaan Premiership-ka. Su-aasha laakiin waxay tahay, ciyaaraha inta haray oo 8 ah kooxda Man City ma badin karaan? Hadday wada badiyaan ciyaaraha inta u hartay, waa kooxda Manchester City waxay ku guuleysanayaan isla markaasina ceshanayaan Premiership-ka waddankan Ingiriiska. Laakiinse hadduu qalad dhaco, waa sida uu muftan uu sheegay, kooxdii qalad gashaa qaladkeeda abaalku ay helayaan. Ka waran rajada kooxda Liverpool oo iyagana shalay runtii daqiiqada ugu dambeysay Mo Salah kubad uu madaxa uu ku dhuftay ku guuleysteen kooxda Tottenham. Runtii Liverpool waxay la dheeleen koox aad u adag oo ayagana macnaha bayaan runtii dhibaato badan uu hore u haysatay oo rabeen inay dhibaatada kasoo kabsadaan. Runtii weegyo ka hor waxay ahaayeen koox ku tartamaysa kaalinta kuwaad ku tartamaysa, hadda waxay taagan yihiin tofoorka inay ku tartamaan. Marka runtii ciyaartii shalay markan kusoo noqdo waxay ahayd ciyaar aad u fiican ayay ahayd. Tottenham runtii waxay dheeshay ciyaar aad u fiican oo aan u qalmin inay away ku dheelaan, macnaha waxay lagu ciyaaray ciyaartaas Liverpool, laakiin waxay u qalantay, waxay u ekeed in lagu dheelayo macnaha Tottenham gurigeeda lagu ciyaarayo.
Tottenham waxay u ciyaareen runtii ciyaar aad u fiican ayay ciyaareen labada timba runtii Liverpoolna aad ay u fiicnaayeen sida ay u ciyaartay kubadan cagtana sidaan horku u sheegay wanaag kasto aad fiican tahay si kasto aad u fiican tahay waa ina nasiibka aad wadatid dadka nasiibka wadanin meel aad ku tagaysid malah runtii saacada waqti dambe ah iyadoo hal iyo hal tahay ayay waxa heleen Janis contract-aga oo aad u fiican ay Tottenham heleen runtii macnaha gool aan la qasaarin ayay qasaariyeen marka Janiskaaga qasaarisidna wuu ka dhalanaysaa waxaad fiirisaa marka saqiiqada ugu dambeysa goolka laga dhaliyay Mo Farah oo madaxa ku dhufta iyaga iska dhaliyeen iyo Janiska iyaga ay qasaariyeen Tottenham soo fiiray marka miisaanka marka waa inuu nasiibka ku wada haduusan nasiibka ku wadin meel ku ma tegi kartid marka ma aha Mo Farah oo haddana la bedel rabo ayaa dhacday arintaas Maxamed Salah runtii waa la bedel rabay waxaa haysteen macnaha critic xuna Brian gool Brian dhan ma dhalin ilaa 6-7 week muusan dhalin wax marka aad ayaa macnaha taageerayaasha ay u hadalhayeen iyo meediyada gool la'aan tahay Maxamed Salah runtii waana wax jira qofka meediyada hadii macnaha pressure ku saarto oo la yiraahdo gool ma dhalin gool qofka sinaftiisa pressure ayaa saaran waxaan arkaynaa shalay gool hadii uu u baaso Saciid Oman oo gool ah inuu isku dayay inuu asaga dhaliyo oo shuudayay oo markaas isku dayay wuxuu hel ulaa laba saddex jaanis oo hadii uu Saciid Oman siiyo oo dhalin kare marka waxaa saaran pressure ah inuu gool raadiyo ayaa saaran marka taasina waxa uu keenayso meediyada ayaa u keenayso waxyaalahaas oo kale waxa la rabaa inuu macallinkooda uu ka dejiyo oo pressure-kaas uu ka dejiyo waa wax macnaha technically oo waxa macallinka dhinaciisa marka runtii nasiibkan uu saaciday waxa u maleysaa marka pressure saarna kooxdii Fulham ay kasoo badiyeen topkay ku jiraan haddii ay wali ayaga ciyaara u sii dhiman marka hadii ciyaartan barbardhac ay galeen ama iyaga laga badin lahaa Liverpool laga badin lahaa dhibaato aad u weyn ayay ku noqon lahayd because saddex dhibcood afar dhibcood mar hadii laga toogo waqtigii dambana ay tahay aad ayuu adkaan lahayd marka runtii shalay waxay ahayd maalintii Liverpool ayay ahayd daawadayaal waxa aad si toos ah u daawanaysaan barnaamijkeena kick-off ciyaaraha isboortiga oo si toos ah kaga daawanaysaan magaalada London waddanka Ingiriiska runtii waxaan rabnaa in aan qaybaha dhexe ee barnaamijka aan ka hadalno xulka qaranka ee waddanka Soomaaliya ayaa waxaa loo magacaabay nin ajnabi ah runtii waa su'aal ay dadka isweydinayaan maadaama ay jiraan tababarayaal Soomaali ah muxuu ku soo kordhin karaa tababarahan cusub ee xulka qaranka Soomaaliya loo magacaabay su'aasha kale oo taalo waxay tahay halkay ku maqan yihiin raggii Soomaaliyeed oo runtii tababarnimada bartay isla markaasna u baahan in fursadooda la siiyo si ay magacooda ay markaas ay ku soo saaraan qaybaha dambe ee barnaamijka ayaan runtii ku soo qaadan doonaa qofkii markaas fursad helana insha Allah waxaan isku dayi doonaa inaan runtii la xiriirno waxaan kaloo khadka magaalada Muqdisho aan filayaa inuu soo galo sayga ruushka oo runtii su'aashaas aan weydiiyay maadaama tababaro cusub oo xulka qaranka ee kubadda cagta Soomaaliya la magacaabay ee xiriirka kubadda cagta haatan ay magacaabeen muxuu ku soo kordhin doonaa muxuuse ka duwan yahay ragga Soomaaliyeed oo runtii dadaalka weyn sameeyay xilligii dagaalka socday ilaa haatan tababaro iyo soo si diyaariyay maxaanan iyaga fursad loo siinin su'aashaas waa su'aal aan bulshada Soomaaliyeed aan weydinayno ma aha wax negative ah laakiinse waxaan doonaynaa sida ay ku dhacday arrintan inaan waxaan ka ogaanay tababaraha cusub muxuu kusoo kordhin karaa muxuuse ka duwan yahay raggii Soomaaliyeed oo tababarayaasha ee waddan ku nool daawadayaal qaybta dambe ee barnaamijka Ibraal ka noqdo sayga ruushka oo magaalada Muqdisho ku sugan ayaan filayaa in su'aashaasi iyo sida hadalhaynta dhalinyarada Soomaaliyeed ee kubadda cagta tababaraha cusub uu markaas u yahay muftina fursadiisa insha Allah waan siin doonaa muftinow runtii ciyaaraha premiership-ka waa sida aad sheegtay waa ciyaaro runtii meel aad u wanaagsan ay haatan ay marayaan kooxaha yaryaraha waxaa hartay kooxda la yiraahdo Hasafil aan filayaa inay hareen oo waxa ay ka baxeen premiership-ka waqtigooda dhammaa teeda kale waxaa jira kooxo kale sida Fulham ay kamid tahay kooxda Southampton ay kamid tahay kooxahaas oo dhan waa kooxaha xaaladooda ay aad aad u liidato isla markaasna ay u badan tahay in ay ka haraan premiership-ka waddanka Ingiriiska shanta koox ee haatan ugu cadcad ee premiership-ka haatan waa tii hore aan kaga hadalnay kooxaha Liverpool, Man City, Tottenham, Man United, Arsenal, and Chelsea lixan ka dhigo intaasii waa kooxaha markaas haatan hoggaanka haya
madama barnaamijka qaybaha dhexe aan ku jirno muftin iyo anigu waxaan isla eegeynaa labada koox ee koowaad waa kooxda liverpool iyo man city yay u badan tahay inuu koobkan u cejisto muftin saalimo marar badan ayaan taas ka hadalnay saadaal badanna waa ka hadalnay laakiin waxaad moodaa isbedelo badan inay muuqdaan waa runta waa midda aada sheegaysid bilowgii barnaamijka markuu bilaabanayay runtii anigu saadaasheedu waxay ahayd in ay qaadayso Manchester City anoo macnaha waxyaalo badan u sababay mar dhexo hadda aan isweydiinay sidoo kale ayaan ku iri Liverpool welina anigu runtii waa taaganahay laakiin maanta way ka duwan tahay sidii ay baryahaas ahayd hadda xaaladda runtii aada ayay isugu dhawaatay aada ayay u adag tahay Man City haddii ay badiso ciyaarta ay arbacada dheelayso Cardiff ay badiso hal dhibac ayay ku hogaamineysaa marka waxa haraya waa todoba ciyaar kaliya ayaa haray marka aad fiirisid awoodda kooxaha haray oo u haray inkastoo kooxaha yaryar ay taakan yihiin Man City kooxaha culus oo haray sida Tottenham waxaa u haray Manchester United ayaa u haray ayaga ayaa ka dhib badan marka aad fiirisid kooxaha awoodda markaad fiirisid Man City ayaa problem badan kooxaha u haray aad u adag tahay Liverpool marka aad fiirisid kooxaha u haray waxa adag kaliya oo la Chelsea kooxaha kaloo aad u fudud yihiin waxa soo raacaya waxay noqonaysaa Wolves marka Janiska Wolf ayaa hadda Watford oo harto ayadan aad u adag yihiin laakiin maanta waxay taagantahay waa ciyaar kasta kooxaha Liverpool iyo waxa uu tahay ciyaar kasta final ayay u tahay Man City halkana sib ay leedahay runtii waxa weeye ciyaartoydii ka dhaawacnaayo dhan waa ay soo laabteen todobada ciyaar soo foodan uu haysa Man City waxay la ciyaareysaa saddex game oo isku xiga waxay la ciyaareysaa Tottenham ciyaar horyaalka ah iyo laba ciyaar oo Champions League oo horyaalka ah macnaha Champions League marka waxa aad fiirsaa saddex toban biri marka aad ciyaartid saddex game oo hal tiima marka aad ciyaareysid waa dibci wax yar maaha ciyaartaas markay dheelayaan oo ciyaar kamid ah ayana waxay dheelayaan Chelsea ayay dheelayaan maxalla Liverpool marka ilaa hadda runtii anagu waxaan saadaalinaynaa guud ahaan qaabka ay koox kasta ku jirto iyo qaabka ay u ciyaareyso laakiin waxa ay la kulmi doonaan waqti xun ayaa lagu jiraa marka anigu waxaan taaganaa un meeshii anigu Man City ayaan taaganaa anigu wax weyn baa iska kay bedelay kooxda Liverpool ayay sanadkan u badan tahay sababta wax kale maaha kooxaha u haray oo runta aad mooda inay ka dibacsan yihiin kooxaha u haray kooxda Man City fursadeenana aad u fiican tahay because Mo Salah maadaama hadduu gool u dhalay uu soo laabtay qofna gacelin kara ma laha umaleynaya sanadkan Premiership-ka ee waddanka Ingiriiska waqti dheer kadib 20 sano kadib saaxib Salimo horta Liverpool waa qaadi karaan waqti aad u badan runtii aan xataa macnaha markaan rafiiriyo by sources waan jeclaan lahaa inay qaadaan anigu waxaan ku qiyaasaa qaab ciyaareedka ma ahayna jacayl aan Man City u qabana ma aha laakiin qaabka ay ku jirto ayay tahay ani qaadataan maanta hadii la dhaho Man City iyo Liverpool Man City inay qaadaa Aaron Blue Adriskana adiga Man United la jirtaa marka Man United oo dhan waxay naciibeen Liverpool inay qaado because cadaawo xun ayaa ka dhaxaysa oo taariikhi ah runtii waxaan xasuustaa macnaha taariikh qoran ah diyaarad ayaa la dhacday Man United ciyaartoydood baabeen marka ciyaartoy badan ayaa dhinteen marka horyaalka Ingiriiska kooxii heerka koowaad ciyaarayay koox kasta hal ciyaartoy ayay waxay u deeqday macnaha ee Manchester United intan ka ahayn Liverpool nagama dhaxaysay wacdatanadu ma sheegtay marka meelaha qaar ay u taageerayaashooda heesay waxay ku heesayaan shirkii diyaaradda kuwan kalena Hillsborough ay ku heesayaan marka cadaawo ka dhaxaysa marka lajanadii waaweynaa la weydiiyey oo Man United maalin wad waxay u lahaayeen inta kuwa oo derbiga oo gurigeena ha qaadaan intay Liverpool qaadays marka waxa ka dhaxeeya xifaaltana sidaas anigu wili saas aaminsan waxaan ahay Liverpool iska qaadan lahay at least Liverpool waqti aad u dheer ayaa ugu dambeysay Liverpool anigu waxaan xasuustaa ayagoo sida Barcelona iyo Real hadda Yurub ay koobab ku qaadayaan iyadoo qaadi jireen wax Yurub xaraan ku haystaan wallahi aan fiirsan jirnay marka hadda midbanmaday ku xiran tahay marka dhibaatada ugu weyn oo jirta waxay tahay waddankan Premier League runtii garsoor xumo garsoor xumo jirta runtii absolutely waxa aan taas u soo qaadanahay waxay tahay
ciyaartii dhex martay Chelsea iyo macnaha iyo Cardiff runtii oo gool looga hormaray Chelsea looga hormaray oo daqiiqada 83 markay maraysay weli hal iyo eber ayay ahayd way difaacanayeen waa koox aad u naqanayso oo dagaalamayso oo ciyaartaas socotana Man City hadana la sii ciyaarayso oo ku talagashay inay ku dagaalamaan aysan harin macnaha aysan hoos u noqon runtii waxaa laga dhaliyay gool hobsedku waxa loo hadii uu yahay gacan ku jirto ama lug kaliya ku jirto ama wax yar centimeter ah kasoora waa qaldan laakiin waxaan arkay goolka uu dhaliyay laakiin waxaan ku dhinay xiriirka kubadda cagta ma kontrola miya ciyaaraha wallahi waxyaalaha la yaab kale hadda ka hor maalin waa soo qaadanay hadii yurub oo dhan waxay qaadatay aaladda oo garsooriyaasha caawisay VR ayay wada qaateen yurub oo dhan taasoo kale waa wax aad u weyn VR ka naftiisa qarada mararka qaar ka dhaco VR waa tii Man City ay ku badiyeen mararka qaar qalada ka dhaca buu dhahay laakiin waxaasoo kale ma dhici lahayn marka in koox sidaas hoos loogu celiyo ama kooxan shaqo dhan ay soo qabatay oo aad soo dadaashay oo aad soo samaysay oo maantan aad dagaalamaysay halkaas gool saas loogu celiyo maxaa ku xigay haddana last man in ahaa ayaa lagu galay fawd aad u xun yalwalisi radkaar uu ahaa rigorooyina jira marka waxaa la rabaa FA-ga garsooreyaasha noocaas oo kale ah inay u celiyaan oo ay geeyaan heerka saddexaad camal ay geeyaan ama ganaax ula kulmaan yeeshar sharciga wuxuu dhigaa markuu referiga uu khalad noocaas oo galo hal ciyaar ama laba ciyaar la ganaaxa laakiin ingiriiska waxaad moodaa in khaladkii uu ku sii socda ciyaaraha marka hadda ciyaarahan hadda oo aad u adag oo kale oo macnaha koobkii oon la ogeyn meel uu u badan yahay oo saadaashiisa ay saas u adag tahay haddii uu garsoor dhinac u rido waa waxaa wanaagsan daawadayaal runtii khaladaadka ay galaan refariyada aad iyo aad ayay u badan tahay ciyaarar badan oo aan runtii aan soo daawan ayaa waxaad arkaysaa in kooxaha qaarkood ay ku badinayaan goolo afsayd ah ama khaladaad kale oo markaasi ciyaaryahanada ay galaan sidaasi darteed runtii waa lagama ciyaasiiba kooxaha aad ku yaryar waddankan ingiriiska kooxaha waaweyn khaladaadka inta badan marka laga galo waxaad moodaa in fursadooda looga faaiday laakiinse kooxaha yar fursadaasi ma ay haystaan runtii waa su-aal meesha taala waddanka talyaaniga kooxda Napoli ayaa shalay galabnimadii ciyaar aada u xiiso badan waxa ay kaga badiyeen saaxiibkay muftan ayaa shalay daawaday kooxda Roma koox yar ma aha kooxda Roma waxay ka mid tahay kooxaha xifiltan ka weyn uu kooxda Napoli uu ku dhexeeyo waqti aada u fog runtii laakiinse shalay galabnimadii Napoli waxa ay tuseen in ay runtii awood aada u qurux badan ay la yimaadeen islamarkaasina ay u awood sheegteen ka waran kooxda Napoli Salmo ciyaartaas waxay ka dhacaysay Olympic Roma ayay ka dhacaysay marka runtii anigu isma lahayn habka ay u dhacday saasay u dhici kartaa isma lahayn Roma macalinkoodii waa la eriyay ciyaartii Champions League markay dhamaatay oo boorta ay reebtay waa la eriyay waxaa la keenay macalin Yurub caanka Claudio Ranieri ayaa la keenay isma lahayn marka macnaha saas ayaa looga awood badnoon doonaa iyagoo garoonkooda ku ciyaara isma lahayn runtii ciyaartaas waxay ahayd ciyaar ay aad u awood badneed macnaha Napoli absolutely oo kubadda ay haysteen marka anigu waxaan dhihi lahaa waxaasoo dhan runtii waxa uu dib ii soo xasuusiyey Angelotti inuu yahay macalin runtii macalin ah inuu yahay runtii because waxa waaye macalinka markuu kooxdiisa control away iyo home uu ku kontrooli karo runtii macalin waaye marka waxyaalihii badnaa ayuu hore u soo sameeynaa kooxihii uu tababaraha u soo noqday iyo inta Champions League qaaday iyo macnaha waa ninka ugu badan oo Champions League macalin qaada oo Champions League asaga iyo wuli difference team ku kala qaaday waa isaga iyo macalinay Liverpool macalin oo ahaa jiro dhintay iyo Sidan marka runtii waa macalin waxa haystaa Napoli aad u fiican oo runtii 100% fiican ciyaartaasna marka aad fiirisid Napoli gurigeeda in lagu ciyaaro ayaad u maleysaa Roma waxa uu gurigooda ayaa lagu kontrolay dhinac kasta ayaa looga fiicnaa afar gool ay soo aadan badnay wala afar ka badan ayay u qalantay ciyaarta marka fiirisid afar ka badan ayay u qalantay runtii sida macnaha loo kontrolay macnaha Roma daawadayaal ciyaaraha premiershipka ciyaaraha waddanka talyaaniga halkaas aan kaga gudbo muftin waxaan rabaa in aan su-aal aan weydiiyo ku saabsan tababaraha cusub ee kubadda cagta ama xulka qaranka ee kubadda cagta ee soomaaliya haatan la magacaabay arrintaasi ka waran salimo waxaa loo magacaabay macalin waddanka Ghana u dhashay oo la yiraahdo Bashiir runtii markaan arkay CV-giisa ma xumaa waa macalin CV fiican haysto
kooxo badan oo macnaha Ghana waxay ku horeysaa kubadda cagta Afrika wadamada ugu horeeya ayay ku jiraan. Runtii kooxaha uu soo qabtayna kooxo oo aad uga fiican, waliba katoonka kooxda la dhahayo macnaha waxa way ugu yaraan kooxo saddexad ee Yurub macnaha Afrika ugu koobabka badan ayay ku jirtaa. Marka kooxo badan ayuu soo qabtay ilaa Masar, ilaa waxa wadamo badan ayuu tagay. Markaan taariikhda dib u fiirino, waxaana soo maray macalin kale oo Ghanaysa oo kooxda naadiga Muqdisho Mishibi macalin uu ahaan jiray, oo runtii Soomaaliya caan ka ahaa, oo runtii wax badan kusoo kordhiyey, oo macalin aad farsamada ciyaartooyda ugu dhisi jiray, tactikadiisa aad ay u fiicnayd, Charles Kumil dhihi jiray oo aad u fiicnaa, runtii macalin aad u fiican ahaa. Markaan usoo noqono tababar ajnabiga, hadda koor waxaan malaynaa waxaan wareysanay meeshan guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta Soomaaliya. Su-aashan mid lamida ayaan weydiinay, oo ah macnaha waay markasta waxaan aragnaa ama Kenyati ama Ugandais macalinka, waay lookeyni waay macalimiin Soomaaliya oo khibrad le way jiraan. Marka runtii aniga markaas waa ku qancay, bikoos wuxuu yiri Soomaaliya waxaa joogo shahaadada ee wax haysta ama koo wax haysta laba macalin ayaa joogo yiri, nin kale oo joogo ma leh. Haddaad idinku qurbaha ku ogtihiina nala soo xiriiriya, diyaar ayaan u nahay inaan macnaha aan geyno. Marka labada qofna kulley waa laba qof oo runtii Farayar iyo macalin Cawil oo aada u fiican, wax badan ayayna wadeen. Maadaama raggaas ay wadeen kooxda Under 21-ka isla markaasna ay guul aada u weyn ay kasoo hooyeen, maxaana loo siinin fursad ayaga naftigooda, maadaama dhalinyaradana way korayaan, hadda of 18 ayay u socdaan, maadaama ay dhalinyaradan ay garanayaan, way aana loo siino fursad in ay xulka qaranka iyagana ay wadaan? Salimo, dhalinyaradii Under 17-ka macnaha xagga kaalinta finalka gaaray, dhalinyaro waxay ahaayeen laga soo bilaabay ayagoo 14 jirro ah tababar lagu soo bilaabay. Macalimiin ayaa ku bilaabay oo kamid yahay Nuur Amiin iyo oo Xasan Xuseen iyo oo kasoo waday dugsiyada iskuulada kasoo waday oo tababar u bilaabay oo 2-3 sano tababar siinay. Marka ilaa ay ka gaaraan 17 oo tartan ay ka qayb galaan final ay tagaan. Kadibna macnaha markay tartanka ay tagaayeen iyaga naftooda laga wareejiyay. Oo markay tartanka tagaayeen Nuur Amiin iyo Xasan Xuseen iyo Mawadin maya qaladka waxaan ka wadaa, maadaama dhalinyaradan ay rag ay runtii tababar fiican ay siiyeen, ayna garanayaan habdhaqanka ee caruurta oo la dhaqmaan waddankan Ingiriis, sida aad la socoto tababara haatan tababara Under 21-ka ayuu watay, haatan xulka qaranku wata. Xulka qarankana waxaa u badan dhalinyarada 21 jirka inta ka yar, waa tiimka ugu da'da yar ee qaaradda Yurub. Sababta aan markaas su-aashaas u keenay waxay ahayd, way aanan fursad loo siinin raggii Under 17-ka kaalinta labaad keenay oo waddanka jooga in nin ajnabi ah la keeno waddanka, kasta wax khaldan ay tahay? Runtii marka aan dadka la sheekaysto, aniga 99% waxay kuleeyihin qalad waa in la keeno, ma ahayn anigu, laakiin aniga ah muftin ahaan aniga ugulama qaldana. Nin shahaado haysto sidaan kugu sheegay waa Farayar waxa joogo, Cawilna maamulka sare ayuu ku jiraa oo guddiga farsamada ayuu ku jiraa. Farayar ayaa joog, Farayar qarankan wuxuu soo waday ilaa macnaha muddo badan ayuu soo waday, oo isaga ayaa qaranka inta badan waday, iyo macalin Geelle inta badan ayaga ayaa wadeen. Maanta haddii lagu tijaabiyo macalin oo CV fiican haysto waddankan Ingiriiska kubadda cagta muxuu soo kordhin karaa waddankan ama wuu kusoo kordhinaa ama waaba kasii xumaanaa, labada mid waa. Waddankan oo kubadda cagta meel ka gaaray, meeqa ajnabi ayaa yimid meeshaan? Ericsson ayaa joogay, Fabio Capello ayaa joogay, macnaha waddankan way laga helayaa macalimiin, way laga helayaa, laakiin isbeddel ayaa loo baahan yahay inuu yimaado, qaab ciyaareed ha noqoto, dhaqanka isboortiga dhinacaas ka jira, dhaqanka isboortiga Soomaaliya waa dhaqanka isboortiga Ghana wuu ka duwan yahay. Marka muxuu ka faa'iidaysan karaan? Waxyaalo badan ay ka faa'iidaysan karaan. Runtii midda qaladka ana igu muuqata ayaa waxay tahay, marka ninka macalinka Soomaaliga loo dhiibo, lacagta la siiyo iyo marka loo dhiibo ninka ajnabiga ama Ugandais ama Kenyati loo dhiibo, lacagta la siinayo runtii caqligaaga ma qaadanayo? Arrinta xaq darada taagan waxay tahay laba ciyaaryahan oo runtii haddii ciyaar ahaan la fiiriyo ciyaaryahanada Soomaali ciyaar wanaagsan yihiin ayaa laga yaabaa 200-300 la siiyo. Yarka la tartamaya oo Kenya laga keenana waxaa la siiyaa lacag ilaa iyo ka badan kolley ma qiyaasi karo. Runtii arrintaas hadda ka hor waan jeclaa inaan ka hadalno, laakiin
oon ma aysan noo suurta gelin sababta wax kale ma ahayn. Waxaan rabnay inaan ogaano dhalinyarada laga keenay wadamada kale ee qaaradda Africa lacagta ay qaataan, laakiin se la socda saddex meelood hal meel ma qaataan dhalinyarada Soomaaliyeed. Runtii taasi waxay magacdaro u tahay maamulada ama isboortiga kooxaha wata in wiilka Soomaaliyeedna 200 ilaa 300 la siiyo, yarka isku mid yihiin oo Kenya ama meelaha kale laga keenana 1000 baana in ka badan in uu sitamaankii qaato, waa wax aan runtii cadaaladda aan ku wanaagsanayn. Taasina waxa ay keenaysaa in uusan isboortiga Soomaaliya uusan booskiisa uusan dhaafin. Xaqana waa mar waliba waa in la ilaaliya. 90 daqiiqo ayuu ordayaa, 90 daqiiqo ayaa lala ordayaa ninka kaalmeynaya oo kubadda u habeynaya. Waxaa laga yaabaa wiil yar oo Soomaaliyeed inuu yahay. Taasina waa in xiriirka kubadda cagta ee dhanka wejiska ama lacagaha la siiyo dadka ajnabiga ah in ay runtii si gaar ay kaga fikiraan. Muftin, daqiiqada ugu dambeeya ku jira arrintaasi, runtii waa arrin qof kasta Soomaali markii loo sheego taabanaysa. Saalimo, horta waa runta dhalinyarada imaanaysa banaanka imaanaysa way ka lacag badan yihiin dhalinyarada Soomaalida ah. Runtii waxaa jiro nin kamid a gudoomiyaasha naadiyada heer koowaad oo aan macnaha wada sheekaysanay, arrimahaas ana runtii waxbaan ka weydiiyey, wuxuu ii sheegay marka in ay kala duwan yihiin ciyaartooyda ay aada u kala duwan yihiin. Wuxuu yidhi ciyaartooyda ajnabiga naftooda iyaga ayaa kala badan lacagta. Waxaa jira yidhi ciyaaryahan oo Soomaaliya oo kooxda ku jira oo ah halbowlo u ah, suuragal ma aho yidhi ciyaaryahanka aan keenay inuu macnaha kaaskasi u ka liito maaha, runtii lacag fiican ayaan siinaa ugu yidhi. Wadankan aada aragtid nin baa wuxuu qaadanaa wiigi qaataa 500 nin ka fiicanna wuxuu qaataa 100 uu qaataa ama 76 ayuu qaataa. Ani waxaan dhihi karaa taas macnaha qofka nasiibkiisa ayaa meesha geeyey. Daawadayaal, waxaad si toos ah u daawanaysaan barnaamijkeena Kickoff ciyaaraha isboortiga. Waxaan rabaa qaybta ugu dambeysa ee barnaamijka inaan runtii idiin wargeliyo. Telefishinka Soomaali Cable maalmihii ugu dambeeyay waxa uu soo gudbinay wararka Britain oo runtii aad iyo aad looga hadlayay arrinta Brexitka. Arrinta kale oo dheer waxa ay tahay dilal ayaa wadankani ka socda oo dadka midiyada lagu dilo, siiba dhalinyarada aadka u da'da yar. Telefishan ahaan waxaan isku dayi doonaa mar waliba in wararka sida ay wadankan ay kaga socdaan idin soo gudbino. Teeda kalena ciidamada booliska maanta waxa ay sheegeen in la is ilaaliyo. Qof waliba oo Soomaali oo ku nool wadankan Ingiriiska, siiba hooyooyinka iyo caruurta, goob alaala goobta aad maraysaan, fadlan waa inaad ka feeljignaatiin dhibaatooyinka haatan wadanka ku bilaabmay oo ah in midida la isku dilo. Arrintani waxaan usoo qaadanay waa arrin degdeg ah oo wadanka haatan ka taagan, ka mid ah barnaamijka sportiga haatan aan ka hadlayno. Laakiinse duty-geena ama xaq waxaan u leenahay in aan xaaladda xilligaasi socota aan bulshada aan usoo bandhigno. Dardaarankan waxaan u gudbinaynaa dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool gabi ahaan wadankan Ingiriiska in la is ilaaliyo, isla markaasina midyada aadka u socota oo dad badan lagu laayay 2 maalmood ugu dambeysa. Ilaa 6 qofood ayaa lagu dhaawacay magaaladan London, 2 qofood waa u dhinteen dhaawacaasi darteeda. Ciidamada booliskan waxa ay sheegeen in dadka wadankan ku nool Soomaalida oo kelima ah anigana oo wadankan ku nool in uu is ilaaliyo, uuna iska ilaaliyo goobta uu socdo, qofka daba socdo, qofka dhinacaada socdo, kolle iyo qofka amarka qof la celin kara horta ma jiro. Waqtiga hadduu dhammaado wuu dhammaaday, laakiinse in la taxdiraa aad iyo aad ayay u wanaagsan tahay. Arrintaasina waa wararkii ugu dambeeyay ee wadankan Ingiriiska aan ka helnay. Dhanka farsamada waxaa ii joogay Faysal Macow Shariif iyo Maxamed Yare oo runtii barnaamijka sawirada aadka u quruxda badnaa noo soo gudbinayay, iyo Muftin oo dhinacayga fadhiya. Intaa barnaamijka daawanaysa aad baad u mahadsantihiin. Intaan barnaamijkana mid la mid ah aan ku kulmi doono aniga iyo dhammaan asxaabta telefishinka maanta isla joogno macalin farsamo yaqaaniinta, waxaan isku dhaafnaa wahu bilaahi tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. waa barnaamijkeeni Kickoff ee ciyaaraha iyo isboortiga. Barnaamijkeena Kickoff ee ciyaaraha isboortiga alaba waxaan ku soo qaadanaa ciyaaraha kala duwan ee ka dhaca caalamka, haba ugu badnaadaan ciyaaraha premiershipka wadankan Ingiriiska,
La Liga ha waddanka Isbain, League Wanka waddanka Francisca, Bundesliga waddanka Jarbalka, sidoo kale ciyaaraha aad ku xiisaha badan ee ka dhaca qaybaha kala duwan ee waddanka Soomaaliya. Halkaasi kama maqna ciyaaraha aad ku xiisaha badna ee waddanka Talyaaniga, Campionato di Calcio Italiano. Sidoo kale waxaan isku daynaa in aan wareysiyo aan la yeelano ciyaaryahanada iyo ragga magac dheer ku leh isboortiga Soomaalida. Barnaamijkan waxaa idiin soo gudbin doonaa Saalim Salaaf Dhoore. Dali, dali, dali.